dhammaanteen waxaanu noolnahay casri aad u adag, dulmigana uu gaaray heer aad u sarreeya, dadka qaarna uu noqday sida biyaha nolosha oo kale, balse aniga, adiga iyo dhammaan inta xaq u dirirka ahi waa inaan ka hortagno cid waliba oo dulmi iyo gardarro la timaada. Waxaanu leenahay, haddii intaad doonto oo cimri ah lagu siiyo, hantidaaduna ay gaarto heer la tirin waayo, ciddaad maagtana aad dulmiso, xitaa haddii aad maalin noqoto qofka ugu awoodda badan dunida, ogsoonow waxaa la gaari doonaa maalin aad ciidda ka hoos mari doonto, oo xitaa hal joog oo kaba ah aanan lagula duugi doonin. Xisaabtaaduna waxay ka jawaabi doontaa dulmigii iyo tacaddigii aad geysatay, oo kugu noqon doona hoog, shalayto iyo mugdiyaal aan dhammaad lahayn.